waxaan waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda qodobada aan idin haynana waxaa ugu dooroon ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo guulo lama filaana ka soo hooyey dagaalkii masaajid cali gaduud iyo magacyada amiirada al-shabaab ee lagu dilay dagaalkaasi oo lasoo bandhigay xoogta weerare qorshaysan in mar kale lagu jabiyo fariisimaha al-shabaab ee deegaankaasi ayaan idinla wadaagi doonaa qodobada kale waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka iiraan cali jeetu cusmaan oo qaaday tallaabo horey aysan ugu dheeran madaxda soomaaliyeed abaalmarin lacageedna guddoonsiiyey ciidamadii weerarka ku qaaday muqokori ee dilay madaxdii al-shabaab qaabilsanaa canshuuraha muqokori iyo deegaanada hoostaga ballanqaad cajiib ah ayuu sidoo kale u sameeyey ciidamada kale ee iskugu jira kuwa dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ka dagaalamaya gobolka iiraan fila soomaaliya oo dejisay siyaasad cusub oo lagula dagaalamayo dhaqaalaha ay heleen al-shabaab soona saartay awaamiir culus hanjabaadna mar kale u jeedisay ganacsatada axmed madoobe oo si carre looga hadlay weerarka al-shabaab ay ku qaadeen hutaltago kale uu ku yaalla magaalada kismaayo tirada dadka ku dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyo go'aamo culus oo uu soo rogay axmed madoobe ayaan idiin soo gudbin doonnaa iyo soomaaliya oo dowladda turkiga uga dayanaysa la dagaalanka al-shabaab ee dhanka fikirka qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa warkii buugna haddii laga helo waa 24-ka oktoobar 2022-ka daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigu gaarsiinaya asxaabtaada kuna shargaraynaya baraha bulshada waad ku mahadsantahay qaybta komantiga haddii aad noogu raabta aragtidaada mar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilownaa xoogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in guulo lama filaan ah ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ka gaareen dagaaladii ka dhacay deegaanka masaajid cali guduud oo ku yaala gobolka shabeellada dhexe fariisinna uu ahaa sannado badan al-shabaab dagaalo culus ayaa shalay maalintii ka horreysay ka dhacay deegaanka masaajid cali guduud sidoo kale duqeymo ayaa halkaasi ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka maraykanka oo garab siinaya ciidamada gudaha deegaanka ka dagaalamaya xoogo kala duwan waxay ka soo baxayaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladii socday iyadoo sidoo kale lasoo warinaya saaka in iska hor imaadyo kooban ay jiraan al-shabaab ayaa laga dilay ameyre la sheegay in dagaalka ay soo geliyeen iyadoo qaarkood duqeymo diyaaradeed lagu beegsaday ay u dhinteen ayna haleeleen gantaalada diyaaradaha dagaalka al-shabaab waxaa la sheegay in dagaalkii shalay looga dilay amiirka ugu sarreeyey kooxda dhanka gobolka shabeellada dhexe gaar ahaan deegaanka masaajid cali guduud oo lagu magacaabo cabdulaahi muxdiin amiirka kooxda al-shabaab u qaabilsanaa beel ka mid a beelaha deggan masaajid cali guduud oo lagu magacaabo cabdulaahi cali caraaye ayaa sidoo kale weerarka duqeynta ah lala bartilmaameysaday sida xogta aynu ku helnay caraaye ayaa dhowaan ka soo muuqday warbaahinta isagoo uu sheegay in al-shabaab beel ahaan ay ku difaaci doonaan hogaaminayana tiro kooban oo dad ah oo hubaysan sidoo kale waxaa goobta lagu dilay nin lagu magacaabo cabdulaahi afmadoobe oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan kooxda al-shabaab si weyna looga yaqaanay deegaanka masaajid cali guduud kaasi oo ku baxay gacanta ciidamada huwanta ah ee weeraray halkaasi macalin xaadi oo al-shabaab u qaabilsanaa dhanka sakawaadka ayaa ka mid ah xubnaha muhiimka ah ee la sheegay in lagu dilay dagaaladii iyo sidoo kale duqeymihii dhacay ibraahim weheliye oo sidoo kale ka mid ahaa kooxda al-shabaab ayaa isagana dhaawac xoogan uu soo gaaray waxaana la geeyey dhaawaciisa degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe halkaasi oo lagula tacaalaya xaaladiisa inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu u geeriyooday dhaawaca soo gaaray balse xoga sugan lagama hayo al-shabaab ayaa hadda ku sugan masaajid cali guduud balse waxaa la sheegay duqeymaha culus ee halkaasi ka dhacay in jab xoogan uu ku soo gaaray duleedka deegaanka waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo xildhibaano uu ka mid yahay xaadule qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan guddoomiyaha gobolka iiraan cali jeeto cusmaan ayaa qaaday tallaabo horey aysan ugu dheeran madaxda soomaaliyeed waxaana abaalmarin lacageed uu guddoonsiiyey askartii dishay xubno ka tirsan al-shabaab gaar ahaan kuwa u qaabilsanaa sakawaadka kadib markii weerar qorshaysan ay ku qaadeen degmada muqokori ee gobolka iiraan guddoomiye cali jeete ayaa goob fagaaro ah oo ku taala magaalada maxaas wuxuu kula wareejiyey lacag dhan $10,000 askar ka tirsan guutada shanaad qaybta 7-aad oo qorsheeyey weerarkii lagu dilay xubnaha al-shabaabka ah ee muqokori joogay cali jeete waxaa sidoo kale uu ballan qaaday in cid kasta oo ku guulaysataa in al-shabaab xubno ay ka dilaan lacaga la guddoonsiin doono sida ay darajo ahaan u kala sarreeyaan amiirada al-shabaab ayaana loo dul saaray lacago badan
labaatan iyo shan kun oo dollar ayuuna sheegay inuu siin doono qofkii dila amiir ama buurjooga ka tirsan al-shabaab taas oo dhiirigelinaysa ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ee xilligan al-shabaab la dagaalamaya dhanka kale dawladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday tilaabo kale oo ay ku soo xireyso ilaha dhaqaale ee al-shabaab ay ku tirsan yihiin wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta al-cadaala wasiirka amniga doodishe iyo wasiirka maaliyadda Dr. Nuur ayaa si wada jir ah wax u qabteen shir jiraayid iyagoo ku shaaciyay hab cusub oo dawladda ay doonayso in al-shabaab looga joojiyo canshuuraha shacabka ee ganacsatada ay ka qaadaan waxay faafiyeen taleefanno lambaro dadka ay uga dalbadeen inay la soo xiriiraan haddii ay soo wacaan al-shabaab kadibna ay weydiistaan lacagaha canshuurta si dawladda tallaabo ay uga qaado waxay sheegeen in lacagta ay qaadaan al-shabaab lagu fududeeyo qaraxyada dadka lagu laayo sidaas darteedna looga baahan yahay shacabka inay joojiyaan siinta lacagaha canshuurta waxay dalbadeen in sidoo kale ay la soo wadaagaan xogta dadka canshuuraha u aruriya al-shabaab ee ka qaada ganacsatada iyo shirkadaha si tallaabo dhankooda looga qaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in dhaqaale ahaan military ahaan iyo dhanka fikirkaba al-shabaab ay kala dagaalami doonaan si gebi ahaanba loo tirtiro dalkana looga xoreeyo al-shabaab ayaa lacag lagu qiyaasay 15 milyan oo dollar ka qaada ganacsiyada Muqdisho dhulka la kala iibiyo iyo badeecadaha ka soo dega dekedda iyadoo ay jiraan dad la shaqeeya oo dawladda ugu dhex jira kuwaasi oo xogta siiya dhanka Kismaayo haddaynu eegno madaxweynaha dawladda goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Maxamed Madobe ayaa si cara looga hadlay weerarka al-shabaab ay ku qaadeen hotel Tawakkul oo ku yaalla magaalada Kismaayo weerarkaasi waxa ay sheegeen saraakiisha amniga iyo wasaaradda amniga dawladda goboleedka Jubbaland inay ku dhinteen 9 qof halka ay ku dhaawacmeen 47 kale oo arday u badan qoraal kooban uu soo saaray madaxweynaha dawladda goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Maxamed Madobe ayuu ugu baaqay shacabka inay u diyaar garoobaan sidii al-shabaab ay iskaga difaaci lahaayeen sida laga soo xigtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ciidamada ayaa daqiiqadii ugu dambeeyay naftooda u huray sidii ay u soo badbaadin lahaayeen dadka shacabka ah ee ku xayirnaa dhismaha waxaa tacsi u dirayaa dadkan waxba galabsan ee ku waxyeeloobay qaraxii maanta ka dhacay hotel Tawakkul ee magaalada Kismaayo halkaasi oo al-shabaab ay doonayeen in ay ku laayaan dad badan oo shacab ah balse qaar badan oo dadweynaha goobta ku sugnaa ah ciidamada amniga ay soo badbaadiyaan ayuu yiri waxa intaas uu ku sii daray waxaan bogaadinayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee muddada kooban ku soo afjaray weerarkii al-shabaab anigoo Allah uga baryaya in uu jannadii firdowsa ka waraabiyo dadkii ku shahiiday goobta si gaara ciidamadii ilaa daqiiqadii ugu dambeeyay naftooda u hurayay sida ay u soo badbaadiyaan dadka shacabka ahaa ee ku xayirnaa dhismaha wuxuu tilmaamay Axmed Madobe in ay qorsheynayaan qaadista weerar ballaaran oo al-shabaab looga saaro deegaanada dawladda goboleedka Jubbaland ay uga sugan yihiin si amniga looga wada shaqeeyo meel sarena loo gaarsiiyo guud ahaan tusi aan ku soo gabagabeynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda daawada haddii aad cusub tahay channel-ka nagu soo biir subscribe dhowr kuma ka dibna faragan balaalka waxaan noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaad halkan aynu ku soo daabacno taan iyo kulanti dambe amaan Allah.